maxaa ka soo baxay kulan qarsoodiya oo madaxweyne Biixi iyo odayaasha beesha Habarjeelo ay ku yeesheen magaalada Burco madaxweyne Biixi oo gobolada bariga ee Soomaaliland safar ku maray ayaa kulamo toos ah iyo kuwo dadbanba la qaadanayay bulshada socdaalkiisa oo hore u sii socda ayaa maanta si diiran waxa loogu soo dhaweeyay magaalada Oodweyne inkastoo aan calanka xisbiga xaakimka talada Soomaaliland haye ee kulmiye lagu qaabilin madaxweynaha ayaa laba qodob kala hadlay dadka reer Oodweyne ee sida diiran u soo dhaweeyay qabanqaabada socdaalka Caynaba iyo Ceergaabo ayaa iyaguna socda oo ila wareediyadu sheegayaan in madaxweynuhu hore ugu mari doono deegaamadaasi oo sasaan colaadeed haatan laga dareemayo warbixinteenna ayaynu ku falanqaynaynaa safarka madaxweynaha Soomaaliland iyo xogihii ugu dambeeyay xarunta gobolka Dadmareer ee Oodweyne ayaa si weyn loogu qaabilay madaxweyne Biixi iyo wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo iyadoo ay safar muddooyinkii ugu dambeysay ku marayeen gobolada bariga ee Soomaaliland safarkan ayaa inta loog yahay ka duulayay saddex qodob ama si qotada ku hayay mashaariic la dhagax dhigo ama si xaliga laga jaro oo madaxweynuhu uu gobolada bari xukuumadiisu ka filisay lambar laba ololaha doorashada oo haatan muddo yari unay ka dhiman yihiin iyo madaxweyne Biixi oo mar labaad musharaxa iyo qorshaha saddexaad oo ahaa in difaaca waddanka lagu baraarujiyo dadka gobolada bariga ee Soomaaliland madaxweyne Biixi oo ka mahadceliyay soo dhaweyntii diirranayd ee uu kala kulmay magaalada Oodweyne ayaa kala hadlay laba qodob oo uu ka hore ahaa difaaca qaranimada iyo sidii ay cadowgeeda Soomaaliland uga gacan sarreyn lahayd inay hoggaanka iyo majaraha u qabtaan dadka deegaanka reer Oodweyne iyo qodobka labaad oo ahaa doorashada in khilaafka Soomaaliland dhexdeeda ka taagan lagu saarayo hase yeeshee aanay ahayn meel ay Soomaaliland wax ku kala goosanayso ama ku kala tagayso deegaanka beelaha Garxijis inaan loo diidanayn inay kursiga waddanka ugu sarreeya ka arrimiyaan hase yeeshee uu yahay hadal siyaasi uu ku afgabaadsado ayuu sheegay madaxweyne Biixi wasiir ka mid ah wafdiga madaxweynahana waxaba uu si cad u sheegay inaanay codka doonayn oo ogyihiin codkoodu inuu xisbiyada mucaaradka yahay soo dhaweynta diiran ee ay madaxweynaha ku qaabileen ay ka mahadcelinayaan wafdiga madaxweyne Biixi ayaa la filayaa inay Ceergaabo iyo Caynaba ku tigi doonaan socdaalkooda iyaga oo ka duulaya saddexdan qodob ee aynu hore usoo sheegnay inkastoo abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo colaadeed ay deegaamadaasi ka hurinayaan beelaha dhulbahantee oo hore ugu guuleystay inay la wareegaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool madaxweyne Biixi ayaa sida ila wareediyadu ay warbaahinta xuquuqaha u xaqiijiyeen habeenimadii xalay ahaa kulan la yeeshay qorweynta iyo waxgaradka beesha Habarjeelo kulankan ayaa ahaa mid dadban oo ay daaha dabadiisa fooda isku dareen kulmiye iyo beelaha Habarjeelo ila wareediyada ayaa sheegaya madaxweyne Biixi inuu kala kulmay war farxad geliye iyadoo ay u ballan qaadeen sida ila wareediyadu sheegayaan inay codka siinayaan beelaha Burco dega xisbiga kulmiye oo ay horena in badan u soo ahaayeen inkastoo ay jiraan shardiyo aan si rasmi ah loo ogeyn oo ku xiran inay cod ka siiyaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye oo ah mar kale madaxweyne Biixi halka ay warar kale sheegayaan inaan wax isafgarad iyo isfahan laga gaarin kulankaasi marka si la eego socdaalka madaxweyne Biixi iyo ifafaalihiisa ayaa waxa uu muuqdaa mid wafdigani wixii ay doonayeen laga aqbalay sidoo kalena soo dhaweyn diiran ay kala kulmeen gobolada bariga ee Soomaaliland intii ay mareen